بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داو ضيالو سو دوادا وحينو هلكن كسو تبينينا ماندي حلقة ديني سدحاد برنامج كيني ساينس كيانا لشا ومانتو مرتينو وي هاي أحمد محمد خليفة اللو يقانو شيني أحمد شينا اللو يقانا أحمد شينا واسينسيهان وأقونيهان ساينس كا علم ساينس كا تكوتا خصوي كونو شغايا وحين مانتو كسو بوغرني حفيزكي وكشغيني أما قبت شغلة وتخصص كوي هاي قريبته بطلة شجع محمد أحمد خليف محمد أحمد خليف إنه لوي قانو شينة محمد كسردو برنامج كان استا تي في ساينس كي نلاشا محمد واحد نجار أنت مركه هراء ساينسي حن محمد وكما عليكم السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا نقدو هاي برنامج كان ساينس كان يعطينا وقت بعدين halkan joogna waa qayb kamid ah stalag guud ee magaalada Hargeysa qayb gaar ahaan pathology waa qayb cusub oo lagu soo daray dhawaan imikan hawsha shaqada si koobad hadda uu ay bilaabatay imikan kasoo noqonay training ee jubta loo qabtay hadda kasoo noqdo oo kasoo dhawaado jawaabtaada su'aashaada waa kuma maxamed maxamed waxa la horta magaciisa dhameystay waxa weyn maxamed axmed khaliif ku dhashay magaalada jubti wadanka jubti kuna barbaare laakiin noloshiisa dhan ku qaatay Hargeysa ka bilaabay iskuulkiisa hoose ee dhexe iskuulka loo yaqaan Kumisa Dakimi ee ku yaala Jigjigeer xaafada Jigjigeer ka bacdi uu soo wareegay iskuulkiisa sare iskuulka loo yaqaan Gacal Libaax ee hadda loo imi galo bixiye Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Madax ka bacdi ka bilaabay barnaamijka aan waxa hawshan caafimaadka maxad loo yaqaan quraan kaysar awadu kun iyo todobadii ka qalinjibiyay ka qaatay diplomada loo yaqaan diploma wiilka la abuurti ka bacdi ka howlgalay isteerka guud ee magaalada Hargeysa muddada labada kun iyo todobadii ilaa haddana ku shaqeeyay xirfadan sayns ama alaab qaatay ka bacdi markii ahay labada kun iyo koobiyo tobankii ayaan waxa ka bilownay anagiyo inaan waa ama group dhan oo isku jira جامعاتنا كلس كنا نملي دقيسي لابد أكون جسد حياة ممكن قواسا نقول ما أردت يا عمتك كي أما شغالي أغري كبرتا وتجري بديسة هل فضل أي عن ملكة ولا بروتري تكنولوجي المدة ده عن كشقين يي وحن كشقين يلا المدة ده لابد أكون تدوبات يلا يو حدا اشتغل بودي المجال ده هديسة وحن أنت بنا عن كشقين بعد ده الله يقعد مقرب بيولوجي البكتيريا ده يو حال حريدة وحنا كشقين استلم بودي المجال ده هديسة كبعد لابد أكون يلي في تمان كي وحن كهلا يوح برشون تلك بنجالديش واحد مصدر مقرب بيولوجي تبدأ نروح كسر دياري مادة ده لام ميكروبولوجي كنا ميكروبولوجي وده كان مجال ديش وعم كسر نقد مجال ده كيس أنا بقول كنيستي تمام كي دمات كيدي هذا لو حنم كا كسر ولا إسلام قابتي هو القرآن حبش الله القرآن كم بحاي مجال ده كيسة استرجع يسوع دبودي مجال ده كيسة وقام محمد مكا محمد آدي آد بض ما حسنت هاي برونهان تي محمد من تارك ملود كسر كومن بدنو شكتي أما بس السينسي محمد ما دامو dadka toytalada qaataan ay ka horeysiyaan had iyo goor doctor ama muxuu ahaay waxa ay waxa aqoonyahan iyo wax lamid ah inaga bahda science-ka science-yahan ama science-yahanada wax weeyaan waa science-yahan maxamed title-kaasi inuu meel maro ayay ku haboon tahay marka maxamed aad iyo aad baad ugu mahadsantahay taariikhnoolaadkaagii koobnaadna siisay iyo takhasuskaagii waxbarasho iyo khibradeedba aadna ugu qeexday bal waxaad igu yar noqotaa qaybtan microbiology-ga waxaan ognahay nolosha bini'aadamku saynisku inuu saameyn weyn ku leeyahay sidee buu microbiology-gu saameyn ugu leeyahay nolosha bini'aadamka ama noolaha waa dabcan su'aashaas aan ku soo noqdo microbiology-gu waa barashada noolaha aan inta badan dhex lagu arkay ayaa waxa loo yaqaan maxay microbiology hadaba saameynta ku leeyahay microbiology waa maxay bini'aadamka in hadda waxa weeyaan noolaha lagu xuq ku soo baa xanuun bini'aadamka hadaba lama ogaan karo ilaa la ogaado xanuunka waxa noolahan ilaa maqabatiga ilaa la ogaado qofka bini'aadamka duwii lama siin karo
sidaad awgeed waxa la soo saaray in la beero qofkii dhacankiisii kaadidiisii dhigii wuxuu qofkii aadanka ka soo baxay in la ogaado maxaa keenay xanuunka maxaa ku keenay sidaa awgeed waxay dadkii takhasusay ama siyaasadeedii laga horeeyay waxay sameeyeen inay ogaadaan xanuunka sidoo ogaadaan waxa si weyn dib u ogaadaan waxay u sameeyeen cunto ama meel environment ku habboon si ugu koro noolaasi sidoo ugu soo way ama ugu koreeyo marka jirka bini'aadamka ku jiro si ugu koreeyo waxaan loo yaqaan maxay media da media waa la kala jargareynayaa ana waa beeritaan waa la kala jargareynayaa marka la beero ayaa wax ka soo baxaya wax muuqda marka hore muu muuqan kareen ishaar lagu ma arki kareen ilaa marka hore la beero kabacdi marka la beero ayuu muuqanayaa marka muuqdo wixii la beeray yaa la soo qaadayaa waxa la yiraahdaa slides baa la marinayaa dibadeena waxa lagu arkayaa maxay mikroskoobka mikroskoobku waa wax fudud waa aalad tan fududaynaysa in shaygii la arko isha lagu arko kabacdi markaas la oranayaa shaygaas waa bacteria virus fungi waxa ama baarasay saasaan u sheegayaa marka wayahay marka inta aad sheegtayba microbiology iyo calaaq u leeyahay miya haa inta waxa la isku dhaaf maxay microbes waxa lagu magacu ka yimid microbes microbes waa maxay waa virus bacteria fungi iyo baaras waxa la isku dhaaf maxay microbe microbiology waa barashadii afarta shay ee xanuunka bini'aadamka ku keena barashadooda waxa loo yaqaan maxay microbiology okay marka virus ki ama virology oo cilmiga loo yaqaan waa qayb ka sii baxaysa microbiology ka marka saameynta uu ku leeyahay bini'aadamku maadaama uu yahay microbes ka yaryari wax dhalinaya cudur dhaliye uu yahay saameynta bini'aadamku ku leeyahay cuduradan bini'aadamku ku dhaca ma halka ay asal ahaan ka yimaadaanba dabcan xanuunadan waxaan sheegnay waxyaabahaan sheegnay xanuun dhaliyaasha waa halkii asal ahaan ay ka imanayaan xanuunka bini'aadamka ku dhaco xanuunka bini'aadamka ku dhaca waxaa loo kala saaraa qaar ayna keenaan noolahan imika sheegnay iyo qaar aanay keenin noolaha ayna dusheegnay wana community disease iyo community disease ama infectious disease xanuunada faafa maxaa keena waxa keena waa afartan shay ayna sheegnay afartan wax aan ilmo aragtay ilmo qabatay ayna sheegnay kuwa aan faafin waxa la naan infectious disease waa xanuunada sida kale dabiiciga qofka bini'aadamka ugu dhaca sida dhiigkarka macaanka waxa la yiraahdaa sababowga waxaasa wax aanu bil aanu xanuun aanu keenin xanuun noole aanu keenin xanuunadan communicable diseases ka lafteedu soo sayniska cilaaqa lama laha ama xiriir lama laha aad bay u leeyahay waa inta sayniska ku soo aboomay waa markii la ogaaday waxa ugu horeysa la ogaaday parasite waa fanga bakteeriya waxay dhahay gardelambia ama waxay gaartisay ayagu horey la arkay ayuu ahaa kabacdi markaasu sayniska uu soo kareeyay maadaama waqtiga uu soo kareeyay dabadeedna imika aynu gaarnay xilli la ogaadayba wax kastaba ay fududahay in la ogaan karo oo si waadixa ay u kala bixi karo marka xanuunadan nan communicable diseases kaad sheegtay sida dhiigkarka macaanka iyo waxyaalaha midka iyaga lafteedu soo sayniska cilaaqa lama laha sidee bay xidhiir la leeyihiin sayniska iyo baaritaanka lagu ogaanayo iyo kuwa waxa ogaanaya ama qor waxa qofku la kulmayaan dhakhtar si waa caadiya dhakhtarkaas wuxuu wareysanayaa ama ku arkayaa calaamado muujinaya qofkan inuu leeyahay qabo xanuunkan ama aanan qabin waana dhammaantood wuxuu la xaqiijiyay dhammaantood infectious disease-ka iyo non-infectious disease-ka waxay hoos yimaadaan oo cilaaqada uu leeyahay waxa loo yaqaan sayniska magaca sayniskii waa dad ama takhasusaad kale leh qaar ku takhasusaya barashada dad xanuunada aan lahayn aan lagu kala qaadin nool aanu keenin iyo dad ayaa dhakhaatiir takhasus u leh xanuunada faafa iyo waxyaabay keenay marka qofkani aan qaba xanuunada aan faafin ee sida dhiigkarka iyo macaanka iyo kuwaas way muuqataa qofka bini'aadamka markiiba waa la ogaan karaa sidoo iyadana ma aha wax la isqaadsiinayo qofka qofka kale u gudbinaya laakiin waa xanuuno ka dhaca jiiniska bini'aadamka hidde-sideyaasha waxyaabaha iskhilaafaya ama cuntooyinka qaar keeni kara oo aad u isticmaala marka sayniska yahay maxamed macaanka oo kale for example tusaale ahaan miyuu dhakhtarku iska ogaan karaa iyadan baaritaan lab ama muxuu ahay shaybaar loo sameynay may ma ogaan karo ilaa uu dhiig ama kaadi ama wax qofka biish qofka xanuunsanaya kasoo baxay waxa la waxyaaba kasoo baxa qofka biish xanuunsanaya ilaa uu ka qaado ma ogaan karo mana ma xanaan xaqiijin karo marka xanuunadii labadii nooc ee non-communicable diseases iyo communicable diseases labadiiba
labadii noocba waxay u baahan yihiin shaybaad wax loo yaqaan dhamaantood waxay ku xidhiin dhamaantood intaas isku geeyay waxa hoos imanayaan shaybaad okay marka saynisku waxa weeyaan waa aasaaskii aan helitaan caafimaad sax ah ma oran karnaa ha hadaan saynis sax ah jirin ama aqoon saynis oo sax ah jirin dhaqtarka laftiisu ma garan karo qofka xanuunka haya in yaro kamid mooyaan qiyaas mooyaane ma garan karo boqolkiiba boqolino xanuunka haya waxa la yiraahdaa boqolkiiba toddobaatan waxa qabta shaqada ama hawshu ku xidhan tahay baaritaan shaybaan boqolkiiba toddobaatan qof in soddonkan waa soddonka uu dhaqtarku mala awaal ninka dhaqtarkii uu qofku xanuunsanayo uu la kulmayo sabtaka ama labaata kamid ayuu ku soo saari karaa maxay xanuunadu bartay buu qiyaas ka haysta soo saari karaya boqolkiiba toddobaatan ka haray waa inuu shaybaar ku xiraa kaas waa dhaqtar markaa buuxa laakiin dhaqtarku wuxuu sameynayaa boqolkiiba toddobaatan hadda dhakhaatiirtu wax sameynayaan boqolkiiba toddobaatan ayaa iga maxay xanuunkii soo saarnaya waxaan ku soo saarayaa malaawaal iyo qofkii waa xayaab badan ay jahayn jahooyin badan ay ka luminayaan oo leexinaya xagga mar xagga mar xagga marka tabay oo qofkaasi xanuunku soo rito ama ay ka maarin waa noqon weydo ayuu darayaa laakiin waxa la yiraahdaa qofka boqolka xanuunkiisa wuxuu ku xidhan yahay ama helitaankiisa xanuunada qofkaas wuxuu ku xidhan yahay ama xanuunada faafa ama aan noqdo xanuun aan faafin wuxuu ku xidhan yahay qofka in caafimaadkiisa noqoto wanaagsan loo helo taa ilaahay marka laga yimaado in horta shaybaad qofka loo diro marka diagnostic iyo guud ahaan shaybaarkii qoramaahayd ee waxa weeyaan wax kasta radiology ba imanaya ama khashafadii ba imanaya ama CT scan ba imanaya waxaan u maleynayaa dhaqtarku marka u maleeyay baaritaan rasmi ah lagu sameeyo waa inuu diraa marka halkii waxa ku haboon hadii sawir la saarayo hadii shaybaar loo dirayo hadii waxyaabo kale oo inta ka bafatan uu ku heli karayo si ugu fududaato xanuunkan ama waxaan qofkan bukaanka ah ee u yimid uu ogaado wixii ka keenay ama uu sababta keenay sidaa awgeed waxaa markaa maxamed ama saynis yahay maxamed waxaa halka ka cad in saynisku uu saameyn weyn ku leeyahay nolosha oo la-aantii inkastuu kobcaya saynisku soomaaho maalinba wax isbedelayaan oo maalin wax la baranayo cusub haddana waxa weeyaan saynis la-aan waa aqoon muxuu ahaay la-aan weeye waa caafimaad la-aan weeye ma odhan karnaa haa odhan karnaa caafimaadku maanta aad buu isku bedelay ama waxyaaba saynisku dhaahdo aad buu isku bedelay maalin walba sanad walba bil kasta waxa isbedelaya wixii hore aanu jirin oo fududaynaya in waxaan la helo oo la ogaado marka hore adduunka wax lagu shaqayn jiray maana waa wax in shay uu lasuu geyn jiray maanta laakiin wuxuu maraya hab digitaala ama aad wax aada loo fududeeyey dabadeena aad ku ogaan karto muddo yaro kooban ama muddo yaro waqti yaro kooban maxay wixii xanuunka keenay ama waxaan la jiray ama waxaad kastoo aad doonaysay aad ku ogaan karto okay marka marka cilmigii loo geeyey qalabkii ay labadiiba iska dhalaya marka ka imanaysaa in ay baaritaan rasmi la helo marka qalabkan casriga la-aantiina baaritaanku muu suurtagelin ma odhan karnaa qalabka laftiisa wuxuu ku salaysan yahay science soo maa qalabkan aan la isticmaalayo haddana science ahaan loo hirdisay qalabka laftigiisu horumar iyo lagama gaadheen in qalab la helo wanaagsan oo wax lagu qabsan karo oo qofka sainisku oo todobar ku gaarsiin karo way waxa la sheegay uu horeeyay lagu ogaa microscope waxa sheegay wax uu horeeyay ee wax lagu arkaa duunkan iyo joognaa ee xanuun lagu ogaado ama wax inuu waxaan noolahan ashay ku keenayo wuxuu ahaa maxay microscope maanta waxa laga taageeyay waqti laga maarmo microscope-kii waa in laga maarmo oo waxyaaba aaladada yaryar oo devices-kii oo waxyaaba kale ah in maanta la adeegsado taasina waxay ku timid tadawarku ninka qofka saynisyaanka uu sameeyey ayuu haddana maanta ay ku timid in la helo maxay wax badan oo makaaniyaada oo sababaya inuu caafimaadka horumar laga sameeyo ama sayniska horumar laga sameeyo waayahay saynisyaan maxamed maxaa ugu dambeyn maadaama sayniska yahay noloshiiba asal mid ah oo dhinac walba saameynteeda leh hadday tahay waxaan qabsanaynay caalamkii nagu xeernaa haddaynu nahay xataa layrkan hoos fadhino dee saynis uu ku salaysan yahay dhismaha laftiisa iyo injineerinku saynis aanu ka marmayn qalabkeenu ku shaqaynaynay iyo baaritaanadii aanan ka maarmayn in dhakhtarka laftiisa iyo saynis uu cilmigiisu ku salaysan yahay sayniska maadaama caynka yahay maxaad da-yartaa inaad daawanaysaa maanta sayniska laga yaabo inay bilow yihiin secondaryga ku jirta ama kuwa ka baxay jaamacadaha doonaya inay galaan maxaad usoo jeedin lahay dardaarana ama talaca waxaan dardaaran usoo jeedin lahaa
أنا أنت كسرنا سينس سينس مفروض بدني هاي قيبتنا ما أنت كحلنا أنا تاي قيبتنا بعد ثانية ده أما لابراتوريا تخصص كله يهاي ميكروبيولوجي وحوي أنا وحنا دليرت عم دايرت درينا سينس سينس كأي سمعيان أما أي برتان سينس مفروض بدني هاي سيادة بس سينس كألو ألو أمي تستوينات كشوف horta qolta saynisiyanaad ee marta ay barta taagirtay xooj wada koobad aqoontada sayniska waayo hadda waxaan aragnaa arday badan oo caafimaadka doortay ama maadada sayniska doortay laakiin aan ku haboonayn markay soo galiyeen maadada sayniska ay diginayeen aan ma qoray aan aqoon badan oo buuxda aan lahayn waayo iskuulka si hoose ee sare wal wal xaluub ka tamay saynis baan soo dhigtay horta sayniska ay baranayaan arimka halkii taageen in sayniska xoojiyaan haddaba markii imaadaan in imaadaan qolada waxa la hadlayna marka si gaar ah waxaan la sii hadlayna qolada barata maxay laabka waxyaaba laboratoriga iyaguna waxa la sii ku waxaan leeyahay in aqoontaad barateen laabka ah aan gacanta wax kaga qabataan markaas uma saynis horumarkiisa gaari karta laakiin intaad tiiriga iyo afaan dhiganaysan wax badan inay ma baxsan laakiin marka sayniska iyo dhadhankiisa iyo qabadkiisa waxa weeyaan waa marka gacanta wax ka qabataan inta wax gacanta ka qabateenna وأنت سينس كي خرمك كجالسان. أت ياد بدو محسن تي محمد حلقة دينن كوبان دوري ثمان كمريدا وربحين تها ونحسن عندك شيء سي حلا مرلباد ما أنت تي كواد وقرر نقدم بيسى قلنا قدم بيسى ونقدم تمرد بيسى إن شاء الله تعالى أنا سيدنا كلا أخيارتك كلا سينسي هندا